tusaale wanaagsan iyo tilmaam baan bixinaya. Tusaale wanaagsan iyo tilmaam baan bixinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murwoon iyo mudanayaal saaxiibada akhyaar ee daawadayaalba, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Waa barnaamijkii dadka baahida gaarka la, waa barnaamijkii Eleys, waa barnaamijkii aan kuga xoogurmanay shakhsiyaadka dadka baahida gaarka le. Daawade meel kastoo aad joogtaanba nabad iyo caafimaad ku waara. Barnaamijkan dadka baahida gaarka le waxaan ugu talagalay qof kastoo baahi gaara leh inaan ku duumno goobta uu ku sugan yahay, annagoo xiiseynayna isla dadka baahida gaarka leh. TV Jabuuti daawadaheegana waxay u tahay shakhsiyaadka dadka baahida gaarka leh meel kastoo ay ku joogaan dalka, dibadda, dunida iyo caalamkaba, inaanu ka sii deyno telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Daawade, sida aad dareemaysaan, haatan waxaanu hor joognaa xarunta qaran ee dadka baahida gaarka leh, Waqizo National Bexod Andikabe, oo aanu jecelnahay maanta goobta iyada inaan barnaamijka aan ku duumno, kadibna aan isku dayi doonno annagoo soconna inaanu galno oo aan ogaanno shakhsiyaadka dadka baahida gaarka leh. Daawade, waxaan isku dayi doonaa haddii aan nahay baayaasha barnaamijka dadka baahida gaarka leh, si kastoo aad nala socotaanba, halkani waa telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti, waa barnaamijkii Eleys. Qada daawade, daawasho wacan. Asalaamu calaykum. War iska warama? Fiican tahay. Waa barnaamijkii Eleys? Waa barnaamijkii dadka baahida gaarka leh. Asalaamu calaykum. Waa TV Jabuuti? Waa barnaamijkii dadka baahida gaarka leh. Waxay ugu talagashay qof kastoo baahi gaara leh inaanu ku beegsano waxaan ku sugan yahay. Diyaar baa tahay? Diyaar baa lahaa, mustaqbal ateliyeegi soo galaa kale. Odhan tahay de. Haatan waxaan ku dhex sugannahay hoolka ama qolka ku dhex yaala ee dalada guud ee dadka baahida gaarka leh. Waa gurigu Birzangeela ugu deeqay shakhsiyaadka dadka baahida gaarka leh. Sida aad soo daawateen, waxaa ku dhex sugan ama lagu dhex sameeyaa qalabka ay sameeyaan shakhsiyaadka dadka baahida gaarka leh, gaar ahaan dhinacaya farshaxanka. Toddobaadkan barnaamijkeena dadka baahida gaarka leh, dabcan in badan baad ka daawateen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeynse, inta haatan nagu soo biirisay magaciisa oo saddexan, isagaa weydiin doonaa weliba daawada ku darso wuxuu leeyahay manaanays aad u ballaaran. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Eleys dadka ku daawanaya, bal magacaa saddexan TV Jabuuti ka sheeg. Waxaa la yidhahaa Cali Sugal Cadaawe oo ku magacle Akal Cadaato. Cali Sugal Cadaawe, waan ku hambalyeynayaa waxaad ku caan baxday Akal Cadaato. Cali, wareysi aad u tiro badan aad uma baahnid, waxaa naga dambeeya farshaxan badan oo maasha allah adiga asxaabtaadu gacantiina aad ku sameyseen. Haddana aan ku dhex sugannay, sidaan kor ku sheegay, hoolka ama qolka ama guriga farsamada gacanta aad ku sameyseen ee ku dhex yaala ama dalada guud ee dadka baahida gaarka leh, bal waxaad naga warantaa Cali Cadaawe Sugay Akal Cadaato waa kuma, bal dadka uga waran taarikh nololeedkaagii, min dhalashadaadii ilaa maantada aan joogno. Haye Cali. Cali Sugal Cadaawe waxaan ahay qof shakhsiyaad baahi gaara leh oo maadareeta kuba caan dheer Akal Cadaato. Dadka baahida gaar kale leh waxaan ahaa qolkii hore adeero waan kusugan jiray. Gacantaydiiyo maadareetay qofkii baahi gaara looga waxba aan waxay karin, iyaal maadaama anigu fikradda ka helay in dadka baahida gaar kale ay gacantooda ay maali karayaan waxay wax barteen. Nin baa i baray baahi gaara leh, ninkiibaa saan uga baranayay kokaan kolba meel aan geyno, kolba wax yaraan geyno, ayuu haddii toola aan taya galay cooperativekaba haddee samaystay hadiito kokaan hadiito kaan ka baxlay hadii tayadaydii aan gaarnayd hadii. Waxaan dareemayaa farshaxan aada u tiro badan, farshaxan aada u tiro badan ayaa gadaal ama xagga dambe inaga xiga, bal gacantaada midig ee rabi ku siiyey, bal waxaan kaa dambeeyay ba mid soo qaad daawadayaasha, bal u macnay habka loo sameeyo, sida loo sameeyo, cidda samaysay, waxay ka dhigan tahay, gaar ahaan bal kabaha dhaqanka, bal lab iyo dhidig ama ragga dumar noo kala saar, bal noo macnay bal soo qaadato labka. Waa kan raggii waa kan raggi kabiir kabiir ragga waa kuwa oo ku halkaa toos u yahay bihii dumar kala waa kuwa waahi adigoo tan haysta bataan i soo qaad daawadayaasha, anuu tanaan ku xajiyo, tana waa ti dumarka soo maaha
بل تاع دمر كقاب كلو سميو تي في جيبوتي بلو معناه كبا دمر كوا لو سميا لبي كايت ايه البيدي يا بري ما حد كعلي بني يب بور با لو كلا سميا بري بور داوت تي في جيبوتي لا صح كبا دمر ايه بورتي واه ترى صابا لو خري قف شنو دغخ كو دخل حق يا لا ودغ ها او والكي لو رجي عربتو كلا عربتو او كلا هيه واك بنكينا ما شاء الله هاي بنكيس لو عاوا بنك قط كو بنك واك اسك بلال قف سيكتي يو عاوا غدعس هاي بورتي لو قف ما دريت بورتا اي كرويه دي بوري ليد باديو بوري بلان بو كليه ها بورتي سي قف بورتي هلكا بو دي هدي تولو الهلال بلو واخ كوغو سو دول دغخ ها ها يا لو غابلا دوبر كلو خيدا هاي او لوو سمي هاي وعلى كليه هاد بن يا بور با لو كلي بن يا بور هاي kolka dadka maadareeyay buurta ee buurti badan ka soo dhaadhicin baa haa saabuus waxa uu jiraa dadka buruleeyda buruleeyda haye dadka banka la waqo hadaysan waan gartay yaa loo kala saaray sida baa loo kala saaray een cali tan waxa aad moodaa xarar ahaan in ka muqaal yaani ay duwan tahay maxaa tan loo cawleeyay oo tan loo xardhay waa saanta ku saa saanta waa ee suu aan buu cawleeyay aan buu madawiy saanta laga sameeyay ali adaagu haystay bal waxa laga sameeyo daawadaasha kula socda u macnaa saanta waxa laga sameeyaa saanta loo haye si madowa ya si cada haye ya si cawla haye kaba amudigu wax ku soo baxan asaan iyo mudu haye asaanka ayaa u qurux badan haye asaanka hadal la waayo madowga waa soo fiican waan gartay hadal kula waa ka cawlaanka ama cawlayaa waatay calo tan waxa tii dumar Soomaa bal taa ii dhig may isoo celi xabada dumarka taa xagaa ii dhig calo batan gacantaan ku hayo waa tii ragga Soomaa bal tan oo macnay bal ragu waa ka hadda waxa uu leeyahay xadiga uu leeyahay xadiga uu leeyahay oo cidubtu qabanaya waa nooc kastaba haye buuraan baa jooga ama balnaa hadu haye nooc aad iska leeyahay iyada ku dhigada maxaa laga sameeyaa saanta oo baa laga sameeyaa loo saanta ha cali waxa uu soo noo saanto saanto loo adag tahay maxaa jilcinaya een maxaa lagu dululaya sumamad cibaad bal dadku macnay talan baa lagu dululaya waka kabadhiga wax la ilaaba jiray haye wuxuu yalla kabadhiga yimaa haye waan haysanaa haye halkan buu yalla halkaa buu yalla kabadhiga haye kabadhiga baa lagu waxay tolan baa ku sameeyayna haye saaba loo galgalin haye rag baad ka shaqeynayaa di waan gartay halka farsamadeedii yalla loo baahay ha yallaana u dhigaya haye ragii baahida gaar ka ah saaba u talay adigu waxa dhigaysa blank wax loo raagi baa la u dhigaya haye baa ka baxay farsamada haye ha blank aniga ka u dhigaa waxa dhigaysa farsamada dhigaysa farsamadii baa loo dhigaya haye nooc qofku dooni waxa leedahay qaabka loo sameeyo qaabka loo sameeyo way calo saantu waa adagte seecana loo jilciyay maxaa lagu jilciyaa saanti waxa weey waa la qoyaa kokii la qoyo saanti oo milixsa milixina yalla soo qaadi milixdi tan milixda le haye yalla soo qaadi wala yar dugubi haye wala yar qoyin een daayir tacalo kala socota tirfiishiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti een inta badan kaba har dhaqanka ma garanayaan waxa tiri waa la qoyaa een waxa tan milix baa lagu daraa debal een sawir guud ka bixi adigoo ka soo qaad biihi iyo milixdi haya bal qaabka u soo mila fansiiba ragi sameeyney ee looda soo qaaday yaa si milixay haye kolka kolki ee maadareeyay saanti saac laga saar haye waa la wadaaya waa la wadaaya dushida milix lagu yar dul taataa haye milixdaaba waxaynaas haye oo adkayn isagu ingegan oo libi ha oo do qoyin oo qoyin yaa milixda lagu yar taataa sidee uu gelin baalku cayaan ha qorok ha adoona degugo ku ficad kelmadda degugo caliyo bal dadku macnaa arurta iyo ka saanta halka dambe taalay ha iyo go saanti bal ka saa loo yar yaa loo baxay haye kureed la yaba lagu yaa yaa kureed kureed yaa baadiya lagu sameey jiray waa ta daayaray cali ka barta dhaqanka soco kureed wax la yaba lagu sameey jiray iyo ka lagu qorin ma saa wax xuquuq laama dhaga haye iyo ka dhaga lagu waxay leedahay tamaad raatay aqalada lagu xagaafay ha daga haba ay ma kalugu sameeyaa lagu aan ku dubugla oo de oo kala hay daga haba ma kureed leeyahay hadii baadiyo kureed ki dib oranay baadiyo hay ragii ma dar ka dhaqan ka joogay ima kalugu qori war qoriga ku xaquuq baa leeyahay idinku waa magaalo waa magaalaysan waa magaalaysan ha saabo waxa la waye cali maxaa kala cusub oo daawadayaasha aad u macneen lahayd bal sambiilka bal isoo qabo sambiilka tuma ka sameeyay hay dumar ka sameeyay dumar baas haye cawda waa qiyo salaad isaa oo wax ma dhagti buu la qabsanayaa haye waxa maanta cusub aan ka baxay haye deegaanka wax la yiraahdo
deegaanka deegaankii imika waxa la dhirti ka gooyilina ha yali waxa la dhirti lama jarayo lama jarayo way dhagax baa soo qaadanay haye horta dadka mid ugu daro ku noqo waxa deegaanka waa dhirta la joojiyo way goor deegaanka baa laga sameeyay jir oo dhirto dhirti oo geedihi geedihi haye dhagaxii waka halka soo waxayna dawadaasha waxa tiri waa dhagaxii shacabka bada waa dhanta ii kaadiba in dhowdaan tuse haye dhagaxii waa kan haye waa kan marka cali ku darso oo dhagaxa intaan laga malaasan ayaad ka samaysan haye waa dhiishi wey waa sax kolka waxaan soo wadnaa lagu barkigii xeedhii inaan dhagaxa ka sameyno hadii loo baahanay dhirti deegaan waxa weeye cali dadka u macnee qaabkii loo sameeyaa dhagax ilaahay baa fududeeyo waa dhagax jilicsa haye kolkaa maaragta mashiinaan haysana halka maasha allah mashiinkaa baan ku baxaynaynaa mashiinkaa baan ku daloolinaynaa mashiinkaa imika u yaala soo qaad mashiinka isagaa saa u qoraya haye mashiinka kolkaa soo qaadno soo wadno isagaa ku daloolinaynaa haye inta kale anaka haddee tol xagaafayna ha deegaanka waa ka baxnay haddii aan ugu meeraysanin alan haye wasaaraddii deegaanka waxaa wala anaku haddii dhagax ama lagu sheeganaysa haye cali waxaan kaloo arkayaa nasro amba durbaan amba darbuked qofas uu yaqaano balyada qudhigeeda gacanta midig kusoo qabso daawadayaasha haatan ku fiirsanaysa bal durbaanka amba nasradaana hayaa qasidadii dadka baahida gaarka leh haye waagii rabadaan haye yaal maad aragtay aan galnay haye tartagyaa soo qaadnay waa tumateenba waa tumano dadka baahida gaarka leh waa inay ka qayb galaan meel kasta waa keliya haye madaxweynihii dalka haye qofkii baahi gaara leh ugu horreeyaan haynalo haye teeraanka ku dhaadhan marka waxaad qaadeen waxaad qaadeen qasaayid miyaa qasaayidkii baa maxaad tiraahdeen maxaa ka mid ah bal qadar maqashay ya rasuul salaam calayka يا حبيب سالم على صلوات الله عليك ما شاء الله همبليو ان على عداوي سوقي وان كومبلينيا وحتى اني اكتيفا علي ما حي قدم بي او فرشحان كان مانتا هلكن اركيسو ان مخا كلو كميدا بي قدم بي وحدا تبي دبلوكي او قاده ترتك قصيده هاي واخا هاي waa dibloonki tartanka qasiidataan qaadnay haye yaana laga siiyey halkaan haye ku kan qasaayidkii qaadnay haye dadka baahida gaar kale waa inay maad aragtay meel ka muuqdaan waa kii directorki ducaale haye haye waan halkaabaad maad aragtay alanna ku aan lahidee waan gallay haye waa soo qaadnay dib marka waxaad leedahay dadka baahida gaar kale hadii toole meelna kama maqna meelna kama maqna dadka baahida gaar kale haye farshaxankii baan gallay haye waxa kastaa imika meel kastaba inaan alan ku aan ku jigno ah yaan doonayna haddee tol waa tusbax furtay noqotay adi istabagalaysa adi maasha allah halka dawadan kala socotaani waa telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti toddobaadkan barnaamijkeen ilays waxaan ku suganahay xarunta dalada guud ee dadka baahida gaarka leh ku taala dariiqa 13-aad ama dariiqa afiin traysta qofa u yaqaano samarkaasi waa hooygii ugu deeqay birsaangelle dadka baahida gaarka leh gacanteeda waxaa ku jirta wixii loolan shaay portofoleega dabcan baltaan noo macnay waxaad ka samaysay hayraada bortokaleega isla markaasi tan waa ti calankeena bal iyadna qadar macnay bal tan waxaa ka sameynay qori tan waa qori qori waa ka sameynay haye qorigaasi waa qorigii aadee hore kugu shee waa qoriga caadiga ah haye kuka xararka wax kasta bortokaleega ka sameynay kala waa kuu shiita cali xoola dumarkaa sameeya araguma kuma sabxiya rag shaqo kuma leh waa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 a
ahaanaysa markaa farshaxanka aad dhammaysiin xaqiiqaysiin iyaad ka qaata ma haysatiin macaamiil ama dad u dhuun daloola oo wax soo saarkiina aad u bandhigtaan? waxaa maadaragtay macaamiishayga kamid a dadka baahida gaar kale kuka ay waxa sameeyaan aan geyno meeshii maadaragtay ajos national andicabi boladaaba horta waa geeskogacan waxyag halkaaba quruskayagu iska yaala hadana intay doonaan ba tirigteerkaas ha laga qaado dadka baahida gaar kale in wax sameynaya kuka tirigteerkiisii uu nooca yimay wax kasta qof kasta wafdi imanay waa inaan haddii halkan loola soo xidhino
كوغور كاكو هاي تلابادي هاي وزاردة يا هاكا صوتو هاي ما شاء الله هاي تتكا مدرة الشخصيات كا إذا ماذا مدرة تلقى كوغور بنوي مدينة هاي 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 كوكا ستابا لنوكشكينا إن علي فرق محاود هيا ويجو هوري إن برنامج كندات كبدا كالا كصوغي وغاداتي كوميلا يدو بشري يمانتو روك يابا هرم ادياتي اما ادياتي امبا سمركاسي وحول باتكو صوب بدكتين على فرقم حول هيا لا هي مهد تلقى مدري تالس كاني كان قابلت كبوه ريدت كبحيدة كاركا ها تلقى انس كاني اوحي عن صوت المسني اني ريورتت بحي كارو كشدة انتابالا ها تيكا بالعوز هي تيكا تيكا هي هي دليلة ها تركي قالوي هي تيكا بالعوز قلب كامات المرايد واحد استبي قولي تيكا بالعوز يدا يدخل ياخذ يدا الوقت هي تيكا مع الدركي مع الوحا ماشينا ذا الكيان تيكا بالعوز هاي اجوز كي تريكتير كي تتكا باهي ذكار كلا لا ويقول اجوز كا الله اقل كي بالعوز دقيقة كوش قشتان صح فوق اقل كاب وسكبنا نوردسي فكتا يعني ما تقول أو لوز ما تيعتر تيعتر وقيب تنوبوي ونوسمي إلى خير الله سير وراحتي إلى تريجي إلى واحد كستل أنت هات النقص صبير سهل كني وتلفيشك عالمي جاي تمريد جيبوتي وبرنامج كيليس أو تطبعات كمرتين نوي هي علي عداوي سجي عمر سد دعوة قدر واحد دعوة دونا إن يراكمن أو أنا قط لق لي دتك بهذا قار كلا قيبه وده كلا جدسين إن إلى دعوتان بل قيب تنا تطبعات كوي بدون تاي دعوة القيب تنا إلى فرصة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرون إيو مدن يالبا أخياري صاحب ديال هل كان نقرص عطاني واتريفيشك عالمي جمهوريات جبوتي وبرنامج كيليس وبرنامج كحقورمي يددك باهي داقار كالين داوة دي برنامج كيليس وكبحاتي في جبوتي وحانقو تلقى لي قف باهي قار له مش جوه اتشوه إناكو بيكسنو تدوات كان وحانقو هيا قف باهي قار له أو دوان أما وقت أن ديرين لحد بيلي محمد بدر عبدو محمد بدر أو دشري كون يسرقال بقى تطبات كي بي سي ديدات شرطي دي كون دشري جمهوري جبوتي وحان سكون دي دانا أننا قو الصعرين لفت جيسا إن أن كهر نمانو أو أن قاقادنو سلام عليكم عبدو عليكم السلام ورحمة ورئي ورا صاحب الحمد لله سيتاي وفي عنا في عنا وبرامش كي إليس برامش دانتا بيدا قارك حورمي عبدو ديار ما تاي ديار بيتاي واي نمري عبدو محمد بدر وكما نغور تخنولوجيا دلشد و كن سغال بقول يتدواتكي بيشي ديدات شنتيدي و جبني جبت كوتا شراي حنا كنا و خو دعي 2014 بنانيغي بو دعي با ان عبدو دغس هوسه بخه سره الا انت عبد برشكي بريمير با خبحي كل كان وخا غليس سبعادا يا كسو باي عبدو يرانت هذه محاد قبل جرت والله كان متوغروس متوغروس كلو عيارو ايا كو عياري جيري متوغروس كا يا واكا متوغروس كا عياري جيري عبدو حقيقه كورتي حقيقه بابا جيبوتي دارانكي كارت جابلو يستيغا سيتي بروغرام مي سيتي ساسو على غري ري على غري بان جرا هبه دي سيتي كي على كارسيت دارنا برنامج كان ددك باهيده غار كلا اي كبحاتي في جيبوتي ادي ريا سو ورقتا والله نولل اسك عادون الا تهيد تن يمكن وما يسوانني وخا كدمين وانا اسكو استاني سان برصايا بقولك بقول باش ادون اسكتك باش ادون اسك مرا دبا الى يا بابا عبدو ما شاء الله ان وخا تهي اقون لو ديرو قف ان وخا لا برتو عبدو وخا جيره ددك باهيده غار كلا غار هان ددك حنونك ku soo boodo oo inta badan niyadooda iyo samoraalkooda aad ugu xun yahay abdu waa tababar ama cilmi ama aqoon laga birsado adigoo la hadlaya dadka baahida gaar kale ee wiliba gaar ahaan riyaha dambaxan oo ku soo
kusoo boodo abdu waxa la yiri waxa soo baxday kamal cusub oo ah oo ku soo birtay oranka afka Soomaaliya abdu waxa la yiri xabaalaha ee dadka baahida gaar kalaba waa lagu biiray waa lagu biiray hortada abdu xabaalaha maalintii ilaahay keenaba boqol baa ku subhana wa taala dad buu ilaahay iska oofsada oo qaata oo saacadoodi ay dhamaataa ee dadka abdu baahida gaar kana waa lagu soo biirayo أنا أقول لك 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 كا أفرت الحلقة بقى أنك أنك كفور صناعي بقى أنك كفور صناعي أنا بقولها بقول عبد هدي ما تقول رب لقول برات هاي برة عم بمعلن هاي أو لو سو عبد يوسف سان قفتنا عبد لو سيو هو لوين أو كراسي دي يميزس كي يكبيت كمبيوتر دي بقول دياري أو لو جرى عبد يو تتك إن دوان الحاد ك الحاد كبلايا إن شرال ك إن معان ك برليسي ك إن مدحة إن دوان ده دو يدو يدو إن أون لوكرين دوان كسب حنون كسب بود وعبد اللي يقول توبر سي عبد توبر حكى بلاد والله كل كي يقول ربع أن كوسو دافي مونتير معلم بنها مونتير مونتير بنها ستاجا هذا ستاجا يسود كمكت معلم عسكري أنا مونتير برضو برضو أنا بحبرة يان هابا تذكر وحب يدي يرو لقان قبته حلو شيء قميص أي عبد هذا كور واحد كده واسع وعسكري عسكري بنها عبد مرك هذا ماذا حاجة دب وحصوته adigoo askari ah adigoo dhalinyaro adigoo ma sha Allah socodkaagu aad u qurux badan oo the bus ma abdoo kaadi ah waa run socodkaagu aad u qurux badan oo garanayo iyo maanta abdooyow dim mojalaacdaa mise wax tiraada may wax ilaahay keenay waqti may wa qadar ilaahay wuxuu keenay laakiin kulkul kulkul oo the bus ninka laa socodka wada ma haaba calanka saara ma haaba ninka calanka saaraya yaan wallahi ha qabisti ay odan askarta askarta subax hore subax dhaarta khamiistii ilaalo kala sara ma khamiistii ninka ma hanaab ay salaanta egmad tirshi waxan ku haatadaba lix sano egmad adana minister defense aanay formay goon badnayn askar abdu badar arroor iyo haa soomaali hey daf alxamdulillah abdu waxaad ugu dartaa een markii aad abdu lixaad ka qabtay ee aan xamuuqa abdu la ku dhigay aad aragto qof baahi gaar leh oo baaskiil wata oo aad aragto nin baaskiil wata ama nin dutinaya qori ku boodaya ama qof bila araga cabdayo darankaas cabdoo suu noqon jiray wallaahi asxaabada maan la habarto andkab shantiga xaji iyo niligalay xaji ninka ra karsada maxilla ka sanaa wadi jiray ba xaji ha itubi ma tigi jirmeel kasta ana ciyaal ka feedni rifiye waan badnayn sheraton waan badnayn saacad saciid yariye loro إن أنا كدرامي أنا حصنا يا بابا. ماي. هذا أد بس كورنا نعم. أد بس كورنا. وتهاي مركلة أنت هات إنه وصل بيرس هالكني. وتلفيش كعالم جاي كموريو جاي كبوت هذا برنامج كي ليس. البرنامج كي حورم جاي دتك با إذا قارك له. أنا بقول سبحان إسلا تلفيش كعالم جاي كموريو جبوتي. أو تدوات كان مرتيو نوي هاي من كل اللي جاي عبدو محمد بدر مشلا هم قادر أو أنجونو waxaan ku sugannay hoteelka Moonlight oo naga ogolaaday in aan barnaamijka ilaa saa ku duubno abdu ee tokola hadda aan imi abdu imi ka hadlay ku soo dhacay abdu maadaama tahay in imikaad ku soo biirtay dadka abdu iyo tirbadeen ee dadka baada gaarka ay u dhashay dadka Jimmy Djibouti ee caasimada abdu waxa ka jira 8 urur oo baahi gaar ah ee afar waxa ka jira gobolada abdu ma ka warqabtaa in wadanka uu jiro dad baahi gaar ah la ay u tirbadan ah waxa warqaba urur ba ku jira ay ururka chef ku yahay abdiciye nikiidideed waa ururka afagseega waa ka ay waa tahay markale bal waxaan daawadoona kelmadii abdooyin naga yiri anigoo caynkaas ayaan gaariga wadaa bal waxaan isku dayna wareysi qaybta labaad waxaan ku qadan doonaa abdu oo gaariga ku dhex jira oo waliba daawade hadii adu aad tahay qof lixaad qaba oo afarta adimood gaariyada ku wadid labada gacmood iyo labada adib abduu ka tago wuxuu ku yiri laba quraata ayaan ku wadaa weliba la yaab leh waa laba talantaaliya bal ila daawo waa gacanta bidix iyo cagta bidix oo quraata abduu gaari ku wadi doona inagoo gaariga fuushan oo dhex socona afaris magaalaha
عاصمتها جنوب جيبوتي قالها مش ملها أقوى بلعسن يعني داود ناي القيف تنا داود تنا داود قالي ورا هاي تقدر بتصدق داود شو معناه والله الحمد لله سامو دباد كوده أفرت دلي أنا وادي أركي بدمك ولا قعدت كليت أنا وكم مرة مايو أي أنت دورهم كوده كده عبد الواحد يدورهم تبارو تطلع عادي الحاد كفوتان بحكي كوده أفرت هذه قالوا لبعض كوده تطقم عليه والله دي وده أركي صدق تبغى كجرا ما لبعض يواكر ما نقص عليه صدق تبغى أنقلي أي كل كان ولي أنا أساسا هي سكر بكران حركة ميت حركة ميت ميت بيوري جكسه أنا تلفونك والله تلفونك هاي خوفك باور بدو بره ديان وقوه الله وان انتو دم بورز وقها بكرة دا عبد المورال كا مقود سيا عدوك مانتا عدوك مانتا وقود حلو كا فلسيقو فلسيقو سمر كا قريقا ودت هاي والله وحبا أنا وح أنا هولا قتر سنايا ويسر عبا معاتني وانكوسر ويجوك حاجه انت كما صحتاني وانت مش عالمي عبدو اي بشعور تاعي يوالي ولا ما تفرق مع واحد حيبات والله والله واسك مدو اي يعني والله انت والحمد لله رب العالمين الى لو ما ده انا ده وين سلاده وضع فلسفه قبل يعني dadka hadda kala socda wallahi afisigu waa boqol nooc horta haye in kasta soo ilaahay u rido haye dhab yar haye laakin ta ugu weyn waa moraalka haye moraalka oo tiradii waxba qabtay haye ee waqti qabsan karaa haye qabsan karaa war iska daasan naaglabadu gubca lahayn yaa tirada dhaba oo lugaha ku tirada gabadh bilaa bay labada gabadh lahayn ha oo shira ha waxa ku tirada la laba agood iyo ku tirada wey qof is dibrooj ee halkaan ma wax ku sugi ama qof ma wax ku sugi de wax dhici kara booji abdo waxa ku maqdhaartay michel waxa leey magac baas ma buxo michel maxaa lagu bixiyay wallahi yaraatay sidoo dheeray iskool ku tago iyo michel ayaa ku qoray haye tawa lagu bixiyay haye haye war idris birbir baa tiray idris abdullahi komando yaa bixiyay raga oo sanad soo tul sidii la xakiya yaa bixiyay abdo wali intii aad xanuun kan ku dhaafayseega qof baahi gaar loo saaxay wali ma qoreystay may war aday gooray haye laakiin waa adeeg dad baahi kaaray haye oo aan qaaday oo halka guriga ummada ka qaaday oo xafada uu kaligii sadaba qof dhaar uu la qaaday ba ma la qoraato oo habla oo dubar le haye haye abdo arayaga telefishiga jibuuti waxa ka baxay barnaamij ka xor ummada dadka baahi gaar kale abdo aad isoo kugu muuqdaa sawir wallahi raga yarab adiga surtuu abdirasaaq haye in aad iyo aad u qaliya nik kale yunis yunis aad ka marti naga haya kabare oo nuway wanan isagu aad niidada ku farxada ninka horta haye wallahi been ma haye iyo ninka baahi gaar ka xukumeed ducale wan isuguna iska fiican haye aad waxan kulli hambariye iyo baahi iyo salaam u dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Jabuuti haye madaxweyne Khadir Maxamuud Xaye haye adigoo soo raaca Cabdirasaaq haye walaalkay Yunus Yunus wallahi abaal isa iyo sharaf shay wiilidi Cabdu adaa ku haysta adigoo xanuunkii baa afegsan ku dhacay isla markaa moraalka uu fiican yahay gaadhiina wata kelmadda laga qorayo Bisheelow maxay tahay wallahi deewo xanuunka ila baa keenay haye neediina ficnaaya wax ka soo weyn yahay hagaagay haye halkan yaad ka salaam lehid hawa saciid maxmuud haye murud johara haye bader bilal fahmiye ina teeda hasan ya salaam lehid asli ina teeda urada ma sha allah asli abdul maxamed bader ba salaam ma sha allah wixii garanay hadal ha wa magala jibti maamad sokoo ka garanay sa waa tahay daawade intaa waxay nagu idil waa barnaamijkii ilays waa barnaamijkii dadka baahida gaar kale hadda barnaamijkii waan soo afjirnaa Cabdu Maxamed Badr oo miisheelka magac dheer waa kamaradii saaxiibkay ninka labada magac leh
يونس iyo wiib waan hambalyeynayo isku dubridkii fadhiye fuuleer dhamaantay anagoo isku lifaaqan barnaamijka eleys oo aan saaranahay gaari uu wado qof baahi gaar ah oo ku dhahay xanuunka afeegseega oo moraalkiisa iyo nadiisaba boqolkiiba boqol la oran karo waan ku hambalyeynayaa wadiga arkaya waxaan ku dhex sugannahay baraxadii ertedeeda ee TV Jabuuti waan soo gabagabeynaynaa tan iyo toddobaadkii nagu soo aadan daawada meel kastoo aad joogtaan waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.